guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoole ka warbixiyay muddooyinka ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood waxyaabay uga qabsoomay. Dhinaca kale waxay ka hadleen dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Aan ka jeedinayno maanta wuxuu yahay, waxaanu halkan joognay sidii ay rabshadahan u dhaceen tukaraq iyo meelaha ka dhacay. Halkan waxaanu joognay laba asbuuc, waxaanu la yeelanay kulamo fara badan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Sool. Waxaa noo muuqatay inay dadku u baahan yihiin wacyigelin iyo in lala hadlo ayaanu aragnay. Intaa waxaynu ku soo jirnay marxalado marba kala duwan baa gobolkani ku soo jiray. Mar waxay ahayd dagaal, mar waxay ahayd rabshado kaaya soho magaalada dhexdeeda aan la dhex mari karin. Intaa waxaa laga soo shaqaynayay garab waday mar walba dhibaato kale. Markii deganaansho iyo horumar iyo meel wax marayaanba, waxaa dhinac socday in marba rabshad kale timaado. Waxaan dadka dan u ahayn oo ka wada aan dan u ahayn in marba lagu soo dhex tuuro, ka horjeeso ha lagu bartay wax uu eego kala. Wixii marba waxaa soo samaysmayey oo gobolkani uu marba ku sinaa oo marba meel marayay, ujeeddada laga leeyahay iyo meesha la hansanayay iyo meesha loo socdana waxay ahayd meel kaayasa oo aan kala dambayn lahayn oo dhibaato ka jirto. Horumarna ma yeelanayso, nabadgelyana ma yeelanayso, adeeggii bulshadana la heli maayo, nabad iyo stability-na la heli maayo. Ragna saasuu lahaa, war nabad iyo stability iyo ha la yeesho. Ragna wuxuu lahaa, aniga waxay igu jirtaa dhibta iyo qaxarka ayaa waxay igu jiraan. Waxaa maraysay shalayto, sidaynu wada ogsoonahay, waxaasoo dhan markii laga soo gudbay, waxay maraysay in wada hadal Somaliland intaasoo jeer la wada galay yaysan dhicin sidii la rabay inay u suura gasho. Oo rabsha dhacayso waxaa lagu marmarsoodaa gobolka Sool baa la xoreynayaa. Gobolka Sool xornimadiisu waxa weeye inuu helo deganaansho, inuu helo kala dambayn, inuu helo amni, inuu helo nabadgelyo, inuu helo adeegii bulshada ee waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo wixii la mid lahaa, inuu helo horusocod iyo higsi, inay noqoto Laascaanood magaalo caasimada oo sida Boorama oo kale ah oo lagu soo hirto, oo uu aamino rubahantii u dhashay inay iyo dadkii kale u dhashay inay maal gashadaan, caruurtoodu ay fasaxeela timaado, iyagu ay yimaadaan oo ay wax ka dhistaan oo horumar la higsado iyo development. Taas weeye xornimada Laascaanood. Ee xornimada Laascaanood ma aha in la yidhaahdo cid baana haysata cid baana naga xoreynaysa. Rubaanta waynu maskaxda ka xoroobaa, waana inuu gartaa dantiisa. Taasu taa weeye. Wuxuu maamulaa laba gobol iyo badh, United Nationska iyo organizationska jira wuxuuba ay rumaysan yihiin inay intaa tahay. Maamul kasta oo ka dhisma waa inuu intaa marka hore intiisaasuu ku kooban yahay. Uu deganaanshaheedii iyo dibdhiskeedii iyo kala dambeynteedii iyo nabadgelyadeedii iyo horumarkeedii uu ka shaqeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa haddaad tihiin bahda saxaafadda. Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay saaka inaan ku kulanno Laascaanood magaalo madaxda gobolka Sool. Annagu haddii aanu joognay aniga guddoomiyuhu, haddaanu joognay muddo ilaa laba weega, waxaanu u nimid inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Sool
iyo guud ahaan deegaanka dhulbahanta dego. Shirar badan oo aanu yeelanay, aanu la yeelanay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaa noo soo baxday oo aanu aragnay oo noo caddaatay in jahawareer siyaasadeed oo rag ka dambeeyo oo maamulo ka dambeeyaan oo dad aan waddankaba joogin oo dibadda jooga ka dambeeyaan inay haysato bulshada dhulbahante ee deegaanka dhulbahante ku nool yahay ee qaybtan aynu joogno. Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga Anamiga Badaas 24 TV, magaalada Laascanood.